stadium muqdisho sanado badan waxa jirtay la hadal lahayay dawladda iskaga dambeeyay wadanka lagu eedeen jiray baad sport ee dhig jireen baahida ugu weyn ee Soomaaliya maanta qabto waxa waa ground inay hesho oo xulka qaranka iyo guud ahaan kooxaha dalka ground weyn oo caalami ah standard inay helaan waxa suurta gashay dawladda madaxweyne Farmaajo 27 Agoosto 2018 in ciidamadii AMISOM ee fariisan ku ahaa in dawladdu ku soo wareejiyaan wixii maalintii ka dambeeyay laba maalin kadib ra'iisul wasaaraha booqday xirrada ciyaaraha garoonkaasi dhamaantood ku shaqada lahaa iyo shacabka gobolka Banaadir maamulka gobolka Banaadir maalintii kadib waxa bilaabatay in maadaama ciidamadii laba maalin kadib ciidamadii AMISOM qalabkoodii ugu dambeeyay meesha goorteen in howlo nadaafad lagu bilaabo garoonka waxaa ku yaalay caws iyo qashin aad u badnaa in laga daadguray la bilaabay la carargidiyay dayactirkii garoonka uu bilaawday qaab kasta garoonka uu yahay dayactirkiisa bilaawday 2019 oo dhan hawshii dib u dhiska iyo waxa socotay dayactirkii garoonka 2020 waxaa la soo gaaray marxaladii ugu dambeysa in cawskii garoonka la dhigo marka su'aashaada horta u soo laabto maalinta madaxweyne Farmaajo garoonka soo booqanay dad badan ma aaminsanayn in heerkan soo gaari karo dawladda dal badan ay ku bixisay iyo xiriir kubada cagta Soomaaliyeed iyo inta kale sportiga Soomaaliya horumarkiisa daneeyay sabab baahi badan u qabeen aadan u xiiseeyeen in Soomaaliya ay burburki kadib 30 sano in garoon mid kamid ah garoomadii ugu casrisan ugu noobayna Afrika oo maqaamkiisi iyo meeshii soo ku soo laabto marka ma aheyn wax marnaba dadka ay filayeen la cabiri karay lana qiyaasay ma aheyn sida Soomaalida hor loogu bartay maradi madaxweyne garoonka la wareegayshiisu ahaan doona mashruuca lagu raadin doona waxyaabo saas camal la salaax maraay laakiin maanta aan joogno abril 2020 way ka duwan tahay qof walba rajo cusub iyo wuxuu arkayaa muuqaal ka duwan muuqaalkii maalintaas ahaa marka haddana waxaa jirta marka rajo ah sanadkan inta ka dhiman ama bilaha soo socda in garoonkan xarig laga jaro oo lagu dheelo xataa heer ay gaarno in Soomaaliya garo home ama waxa loo yaqaan gurigeeda in ku ciyaarto maadaama hadda xaalad amni wax ay jireen Djibouti oo ahayd Soomaaliya guriga ku ciyaarto marka 30 sano kadib Soomaaliya garoonkeedii ahaa garoomada kamid ah kuwa weyn Afrika way soo ceshatay waxaana noqotay riyir muuqday balse dad badan aysan filayn waxay la tahay aniga 27 Agoosto 2018 waxa dhihi kara waxa helay in aan ka xorowno in aan baahi gurigeeni anagoo wadan kale nagu caabinaya guri ahaan inaan ugu dhinno ruuxantii garoonka stadium Muqdisho waxaa lagu magacaabaa tuulada sportiska markii magacaas uu qaadanayayna wuxuu kulansaday sportiska la ciyaaro wax waliba marka hadda aragtida ah in qaybtii kubadda cagta la dayactiro la helo waxay noo ifinaysaa in garoonkii gacantaynu uu ku soo laabtay haddii aan ahay bahda sportiska qaybaha kalena way imaanayaan haddii aad u soo laabto su'aashaadii aheyd ciyaartooyda da'yarka ka mid ah Maxamed Daa'uud iyo Anas Axmed Anas Yare ruuxantii waxa ay muujiyeen ama anaga ahaan aan ka arki karnaa marka aan fiirino dareenkoodii iyo warbixinada ay ka bixiyeen in ay maanta ay haystaan fursadii ciyaartooydaas ay maanta xulka qaranka ay meel ku gaarsiin lahaayeen sababtoo ah hadal lahayntiis wuxuu ahaa koox kasta ama tiim waliba hoygiisa ayuu wax ku yahay taas waxay ku muujinaysaa ciyaaryahanka markuu waddankiisa ku ciyaarayo garoonka stadium Muqdisho uu ku ciyaarayo taageero fara badan uu haysto loo sacabto maayo la dhiirigelinayo xirfadiisa iyo talentigiisa iyo dadaalka xulka uu muujin lahaa markuu ku ciyaaray banaanka way kaga duwantahay marka sidaas daraaddeed waxaa noo muuqata fursada ugu badan maanta inaan haysano jiilkana haddeer taagan ama ciyaartooda da'yar ee xaraysan haddeer waxay haystaan in ay fursadii ugu fiicneed ee qaranka iyo ayaga taalintigooda ku soo bandhigi lahaayeen ruux ahaantii aad ugu mahadcelinaya bahda sportiska xiriir kubadda cagta iyo dowladda juhdiga iyo waqtiga badan ay geliyeen ruux ahaantii dad badan ma ku baraarugsanayn sida saaxiibka Cabdiraxmaan uu sheegay markii madaxweynaha uu booqday xaaladda hadda garoonka u taagan yahay ayuu istaagayaa laakiin fillaah xamdu sida dadka qaarna ay rajaynayeen in xaaladda uu taagan yahay xaalad ka fiican inuu istaagayo ayaa rumowday marka inta kalena inay dhameystirnaysa u badan tahay waana rajaynaynaa sababtoo ah waxa la bilaawgay haddii aad tilaabsato talaabta kalena waa qaadaysaa marka waxaa rajaynaynaa in badan ayaa shaashadaha ka daawan jirnay Soomaaliya oo Djibouti ku ciyaareysa oo hooyo ah ama laga badinayo ama bareej galeysa ama badinaysa inta ugu badanna waxaa ognahay in nagala badin jiray ciyaarta ugu fiicanahayna abareej heli karnay laakiin maanta waxaa helaynaa
استادیوم مقدسه آنها که دامنه اینو حتی دین غلبه بدیو و حقوقان عسل نهی این آن حل که نی دامنه دلیلیه آن فهمی کردن حتی وحات لعجرتی این حتی عیار تلف کدی لبایی میده لکن حتی گوبجک تی وی جوکتا یا وربه نکل اسپورت کش غیا و حقوق سینا یا دور که ایکولیه این عد ولی با یاراس ایهلان مکساس درد دیده بدن آیا نوسته میحدونه